kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 107-aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa halista ka taagan gudniinka gabdhaha, iyadoo sidoo kalena aan barnaamijkan uga hadli doono sida ugu habboon ee gacan looga geysan karo ciribtirka dhaqankaas guracan ee waxyeelada ba'an u geysta gabdhaha Soomaaliyeed. barnaamijka waxaa marti noogu ah agaasimaha waaxda caruurta iyo arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Cabdiyare, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Faadumo Aadan Kateela oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Jubbada Hoose. mahadsanid Fadxi, hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, bal horta aan eegno halista gudniinka uu ku hayo gabdhaha iyo caruurta Soomaaliyeed. Sanad walba marka la gaaro 6 bisha Febraayo, waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta loo aqoonsaday maalinta ciribtirka gudniinka, iyadoo maalintaasina loo aqoonsaday gudniinka gabdhuhu inuu yahay xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay tahay in la ciribtiro amaba la dabar gooyo. gudniinka ayaa waxaa la sheegaa inuu gabdhaha gaarsiiyo dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dhiigbax, caabuq iyo weliba xanuuno kale oo ay la kulmaan gabdhuhu marka ay guursadaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ee sida aadka ah looga adeegsado dhaqankaasi guracan ee gudniinka, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaallo lagu ciribtirayo gudniinka, iyadoo dowladdu ay ka shaqeysay meelmarinta xeerka gabad falidda jinsiga. mahadsanid Guutaale, hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeenna ku bilaabo Cabdiqaadir Cabdiyare oo ah agaasimaha waaxda caruurta iyo arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horreyn sharaxaya sida ay tahay xaaladda gudniinka gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. gudniinka gabdhaha guud ahaan uu ku badan yahay deegaanada Soomaalida, waana dhaqan ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. gudniinkaas fircooniga ah, gudniinka dhowr nooc ayuu u kala baxaa. markaan ka hadlayno midka fircooniga gudniinka gabdhaha wax yeelaya, hadda wixii ka horreeyey dadku aad iyo aad ayay u isticmaali jireen, sida maaragtay ku xusan xoga hore iyo maaragtay riboodyo hore usoo baxay. laakiin inta la sameeyey wasaaradda haweenka, dadaalooyin badan ayaan ka qabanay. marka waxaad moodaa hadda sidii hore inuusan ahayn, oo maaragtay uu hoos usoo dhacayo dhibaatadiisa xogaa ay yara sii yaraanayso. weli waa jira, laakiin sidii hore aad inuu u dhammaad moodaan. marka maxay yihiin waxyaabaha ay dowladda Jubbaland ka qabanayso in dadaalada lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga ah? guud ahaan wasaaradda haweenka arrimaha qoyska xuquuqda insaanka waxay samaysay siyaasadda arrimaha caruurta. annagoo ka duuleyna halkaas, waxaan sameynay xog aruurin badan gudniinka saameynta uu ku leeyahay caruurta, saameynta uu ku leeyahay qoyska, iyo dhibaatooyinka qofka markuu maaragtay uu weynaaday isagoo yarba intaba soo wajihi kara. kadib waxaa noo soo baxday inaan maaragtay loo baahan yahay in la sameeyo sharciga gudniinka fircooniga. consultationna badanaan sameynay, dadkii baan maaragtay isu imaadyo badanaan sameynay, sida culamaa udiinkan ka abaarnay. culamaa udiinkii oo isku yimaadeen magaalada Kismaayo 2018-kii waxaa laga soo saaray fadwo dhammaan culamada ay maaragtay ku saxeexan yihiin oo ay leeyihiin maaragtay waxa isaga ah waa maaragtay. kadib 10-kii bishii 2018-ka waxaan maaragtay gudagalnay inaan diyaarino sharciga gudniinka fircooniga. sharcigaas waxyaaba badan uu soo maray, ama wadatashiyo badan ayuu soo maray. wadatashiga ugu horreeyey waxaa laga qabtay magaalada Kismaayo, gobolka Gedana waa kasoo qabanay. ilaa iyo 4 wadatashi oo kalaan sameynay. marka uu kala duwanaa, mid wuxuu ahaa mid maaragtay dadweynaha loo qabanayay, iyo midna danayaasha ama stakeholders waxa loo yaqaano. kadib adiga sharcigii waan dhaadhicinay oo hadda wuxuu yaalaa golaha wasiirada. marka kadibna wuxuu u baahan yahay in maaragtay xildhibaanadii saxiyaan, kadib madaxweynaha uu saxiixo uu sharci noqdo. ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u direyso dadka reer Jubbaland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed si loo ciribtiro gudniinka fircooniga ah? guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gudniinka fircooniga wuxuu khatar ku yahay caruurteena, wuxuu khatar ku yahay annagu, khatar nagu yahay. fariin khaas waxaan u dirayaa waalidiinta,
waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka ama aabayaasha dadku waxay dhahaan odayaal badan oo aan la kulanay oo waalidiin ah waxay ku leeyihiin waxaa sameeyey gudniinka fircooniga haweenka sameeyey haweenka kala hadla marka taa iyada mas-uuliyad ma aha waalidiintu waa inay maaragtay ka tashadaan canugooda qaabka nooca gudniin oo la marinayo aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa cabdiqaadir cabdiyare oo ah agaasimaha waaxda caruurta iyo arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Jubbaland markana dhegeystayaal balan eegno qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada jubbooyinka oo iyaguna ka hadlaya aragtidooda ku aadan gudniinka fircooniga ah magacaygu waa sureer maxamed cali haddee gudniinka fircooniga waad og tahay wax lagaaga sheekeynaya maaha haweenka soomaaliyeed waa tacaddi aada u weyn oo loo geystay ama dhibaato aada u weyn oo loo geystay gabadha soomaaliyeed waxay ka martaa dhibaato uun ilaahay ogyahay subxaana watacaala annagu waxaan ka soo marnay ilaahay unbaa og waayo markii hore oo tacaddi loo geysto jirkeedii lakala dhantaalay oo qeyb la gooyey maanta markay dhalaysana iyadoo toltolan oo dhibaataysan marba gees loo faruriyo dhibkeeday leedahay gabadha qofka haweenka ah dhibaato aada u badan baay ku qabaan haweenka soomaaliyeed oo ay ku qabaan xagga dhalmada ugu qabaan markay xeylka heliso ugu qabtaa gabadha dariska ah ee aanu aragno inay gabadheedii ay dacdarada u geysanayso waanu kala hadallaa oo waan ka joojirnaa haween badan baa jira hadda oo aan anugu kala hadlay xaqiiq ahaan haddaan kuu sheego kana daayay markaan wacdigelin badan iyo hadal badan siinay iyo dhibaatada ay ku aragtay aanu siinay magacaygu waa caaisha maxamed axmed dabcan haddaan ka hadlo gudniinka fircooniga waxyaabaha dad kale ayn loogu sheegi karo inuu xun yahay waa in dadka wacyigelin loo sameeyaa si ay u fahmaan in uu sheeyn xaaraan yahay dowladda federaalka soomaaliyana waxaan u sheegayaa in ay naga qabtaan dadka isticmaala gudniinka fircooniga maadaama oo diinteena oona ogoleen maadaama dad muslima nahnay waxaa uga baaqayaa inay naga joojiso maadaama ay dowladdu amri karto in sharciga la waafajiyo qofkii gudniinka fircooniga isticmaala aad bay u mahadsan yihiin kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasheenna oo aragtidooda nala wadaagayey weli dhegeystayaal waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka tubta nabadda oo ah barnaamij uu soo saaridiisa gacan ka geysto xafiiska kaalmaynta qaramada midoobay ee soomaaliya waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka hase yeeshee balan markan eegno faadumo aadan katela oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee jubbada hoose iyadoo ugu horeyna ka hadlaysa bal waxa uu ururkoodu ka qabanayo ciribtirka dhaqanka foosha xun ee gudniinka fircooniga ah gudniinka fircooniga waxa auta koowaad ee aan qabano ka mid yahay maadaama fircoonigii uu noqdo wax aada u xun diiniya wax u xun wax u xun shaqsi ahaa marka wax loo fiiriyana u xun wax u dhibaateeya haweenka dhibaateeya dhalmada ku dhibaateeya uurka ku dhibaateeya aroosyada markii la aroosa gabadha ku dhibaateeya dhibaatada kasta fircooniga uu kasoo gaaro haddaan nahay annaga haweenkii gobolka jubbada hoose waxaan bilownay wacyigelin baan bilownay maadaama awoodi markaa amarkii aan wada fulin karin aan dadka wacyigelino oo dadkii meelihii markaas aan isleenna wuu ka jiraa aan tagno wacyigelin aan sameyno wacyigelintana ma wada gaaraysa markasta dadkii ma wada gaarsiin karno ilaa meelaha imsijada cusbitaalada meelaha wax lagu gudo meelaha islaamaha ee mulsa dhaqmeedka ay wax ku gudaan intaba inaan wacyigelin u sameyno annagoo u kaxaysanayno culimmada diinta ama cajalooyin waxyaaba macnaha aan ka hadlayno wax sawiro noocaas camalo dhibaatada diiniya ku xun u kacaysanayna inta badan culimmadan adeegsanaa si ay qur-aanka oga sheekeeyaan inuu waxaan dembi yahay inayna wacyigelin baan sameyna marka maxay yihiin faadumo casharada aad leedahay bulshadu way ka baratay dadaalada lagu muujinayo halista gudniinka fircooniga ah horta bulshada sideeda waxay u baahantay wax loo sheego oo la wacyigeliyo dhagahooda wax lagu shubo markii hore annaga aan shaqadan qabanayn waxay nagu ahayd dadku wayna la yaabayeen waxay dhahayeen barnaamijkan gudniin fircooni ma istaagayo qalad baad u joojinaysiin sunnada wax jira ma aha ceeb waaye waxaasaa la dhahay dadka markayna la fahmeen ilaa barnaamijka saan u wadnay waxaa bulshada ay ka baratay in hadda qofka markuu dhakhtarka imaado uu dhaho maxaan kuu gudaa fircooniya mise sunna uu la kala weydiiye awal isma kala weydin jirin hal gudniin la gudu jira in laska dhaafo in gabadha sunayar loo gudo
إن أنا فرعوني وأقول نقض حفر كتير سوقف كل غياء وهدي عطا وقف كل موجود قدامه وليه سقر سودي أو شعيال وصل وجودين بعلاقة برت هذا. قدامين مركا محيين عقبها وجوا وين إذا كهستا قاب كأحد وجهستان سدي لوب بدل لها أركتدا بلسدا كأحدن لدقالن كجنين كقبلها. أنا هواين بعناي فرنتير بانكو شقينا. هذا مركان بحياة السوق عاد مال باو حلي وش شيء إن أيرن كات كجرتو أو الله سميه قارئ عن قادنا يوا كرو أنا أسحل قانون عاد إسكو أورونا دت كأتجي سنفترض حيكوني محد إيش شيء إسح محد ده شغل إسك ده محد إيه قبل إسح محد إيه قبل إسح وعي قرنت أنت هسميني نورنا وإنا أنا عن سفنجرينا وإنا أنا قعدت نقول بعنا إن لا تجده ويكون لو ده إن لا يلا ويكون لو ده إن لا قد قال ويكون لو ده عقبات تربى لما رول إذا قالها يجين لما رول أقول الآن أي تهاي ودك أقول أي ولا هن أذ بأم هتصنت هاي تحسين دقيستي يلا وحاي هاي تفاضم أبن كتلا أو قدوميها أورك هواينك جبده خصي ولي دغستيال وحا اينو سو سوده قيبي كلي برنامجكا حسا ياشي بلان او بيرنو دينيي وراركا برنامجكا دولاد فدرالكا هي سوماليا ايا كو دواقدي حاله دغدغ اه كديب ماركي او ايخ كو دغاي قيب بدن او كميد اه دالكا سوماليا wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in ay xan oo ku dagay deegaano badan oo dalka uu qatar ku yahay wax soo saarka beeraha ee dalka waxa isa soo taray walaac laga qabo in qatarta ay aan xakamayn doonin koor xilliga uu dalaga soo go'ayo oo ku beegan horaanta bisha 4aad ee sanadkan qaramada midoobay ayaa sheegtay in ay yahay kii ugu badnaa ee ku dega Soomaaliya iyo Itoobiya shan iyo labaatankii sano ee la soo dhaafay olole ku saabsan wacyigelinta iyo dib u eegista dastuurka oo soconayay muddo 3 maalmood ayaa ku soo gabagabay magaalada Muqdisho ololahan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gacan ka helay saxafiska kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya muddadii uu socday ololahan ayaa waxaa lagu eegayay qodobba ay ka mid yihiin meeqaamka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qodobada dastuurka ee u baahan wada hadalka siyaasadeed ololahan ayaa lagu wadaa in sidoo kale lagu qabto dowlad goboleedada dalka Soomaaliya wa tay dhigistaal markana anagu soo gaarnay qaybii dambe ee barnaamijka balaan u beerno dhinaci maawalada barnaamijka waxa maanta markala istuudiyaha nala fadhiya Liban Cabdi Warsame haye Liban caada gabayga suugan u koran uurka jabi waayi waan ka caaganayo matirintan iyo caad toole haye shee cibaarada adduun galinba waayne marka aad ku soo weeraray cudud lagu sheegto dhalinyaro cudoon iyo haduu urada ka laayo calankaaga tulmoon hadii ciidda lagu jiido arab hiilo waa lagu yaqaan laashin aan baxay anigana markii lay cidro caawo iyo maalin cudurdaar ma waayay inaan curiyo suugaane waxa gabayga ugu soo cilsho ciilka ugu beeray cabashada dadweynaha jahligaga lagaga caal waayay misna cudurku naafiyay baa ii cuntami waayay casriga inuu joogniyo dunida caawo nagu xeeran caafimaadka guud iyo bulshada caymisgelintiisa culimada ku xeel dheer jinsiga ee caad isugu xawlay waxay noo cadeeyeen marka la jeer lacirib gooyo caadada gudniinka ee hablaha caynka lagu giijay cod midaysan waa tii mar qura lagu cambaareeyey hayashay cibaarada adduun cilinka sooyaalka laguma cibra qaatee markay 19 gaartay caado soo jeerana jirto lagu cinqaabaaye si kustay u cudur daarato cabata taagteeda cidna uma garaabeen ibtila waa cul kula yaale Absi gelin haweeniya markay caga juglayn diiday soo intii la cama jiray oo ceega lagu tuujay sidoo cadaw shisheeyaa mar qura ciida lama jiifin dabadeed cabaadkii ka baxay heerka curadiisa arre edeg ayaa laga maqlaa ceebla balawgeeda wa hagaag dhageystayaal tixdaasi gabayga ah ee uu ino marinayay Liban Cabdi Warsame waxa ay gabagabo u tahay barnaamijkii tubta nabada oo ay markal halkan idin kala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu ah Fatxi Maxamed Axmed fadlan noo soo gudbi aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay tubta nabada hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan